صحافتي سومالي لان اي حسبي وطني وحل ايجي صحافتي سومالي لان وحا اي كلاها اللي دونتو حسبي وطني لكن سمحي نقضي وحي نقضي صحافت كبيرتي حسبي ومركي اوه الرئيسي اي العركي صحافت ودن ليه هاي او حسبي عادي اوه بيرتي يعني وحي نقرقني يدو ليه غير هبل باكو بيري حسبي كلمية reer hebel ba ka soo goostay xisbiga wadani jufada heblaaya sidaa noqotay kaasa noqotay sida laakiin waxyaabaha bulshada ay wada leedahay sida miidiyaha sida way inagoo nira guurtida Soomaaliya waxay ku biirtay sidaas oo kale miya ama la yiraahdo ururka nagaad ee haweenka ama la yiraahdo dalada soo een maaragtay soonyo xafayoo adu waxyaabaha waxa jirta bulshadu ay leedahay inta badan ee ay bulshadii u shaqeeyo oo service qabta oo gabi ahaanba deyntay dhaqaaqaan kuma biiraan xisbiga iyaga ah wax meel taagan oo lagu xamiyo qofka xisbiga ama mucaarid uu noqon karaa muhaafidna uu noqon karaa fikirradiisuna way noqon karaan waa adduunka waxa jira TV iyo mucaarida iyo TV iyo muhaafidka taageera dhibaato ma leh laakiin inuu qofkii intuu xisbi soo dhex fadhiisto yiraahdo waxaan ahay xisbi hebel taa maxaa ka keenay marka waxa ka keenan doonaya inaan idin faasiyo waxay ka hinaaseen inama yaro tiktokara ah iyo hablo tiktokara ah oo xisbigii kulmiye markii uu wareega sameynayay madaxweynuhu raacay waxaad arkeen dhalinyaro aad iyo aad u yeelay xiise weyn waftigii jamhuuriyadda Soomaalilan uu ku marayay madaxweynaha Soomaalilan gobollada ilaa iyo ceeri gaabo ilaa iyo siilac ilaa iyo wadanka oo dhan waxaad arkayseen iyaga oo markaasi dhalinyaro yaryar oo tiktokara ah oo youtuberisha ay hor ordayaan shaqada waxaa gudan waayey nimankii eliitka saxaafadda ahaa ee waaweyna markaa dhalinyaradaasaa iminka shacbiyadii ka saartay meeshii dabadeedna waxay ku soo jeediyeen indhihii oo dhan iyagu hor ordaya madaxweynihiiba carareeya gabgabood arkaseen kadib inamadii way hinaaseen iyo hablihiibaan idhaahday waxba saxaafaddii Soomaalina hayay kala reebin waxaan ku arkayay dee raggii waaweyn maxamed ileeg waxaan arkay xasan galayd waxaan arkay batri koosaar waxaan arkay ktn heelo waxaan arkay rag oo dhan sagal maxay dee inantii yaree sagal dhammaan saxaafaddii miidiyihii oo dhanba sidaa u soo fadhiistay waxaanu taageersannahay xisbiga wadani waxaanu dhisannaa xisbiga wadani maanta markaa warkaaga sidee baan u qaadan karaa ilaa wadani xisbi taageerayay adigu ma waxa tahay siyaasi imika tusaale ahaan waabeeya meesha fadhiyay iyo ninka la yidhaahdo cabdiqaadir jirtay xirsi iyo kasoo qaad cabdiraxmaan ciro iyo maxamuud xaashi ciddii doonaan bahaadaan raggaasi waa ragga axsaabtooda ku hadlaye haddii uu war ka waran kasoo qaado kulmiyo ugu siraa ka waran ama uu siraa u cid ka waran ama uu siraa urur kale ka waran qof siyaasi dee waa maya leanno xisbigiisu muu ka hadli karaa marka adigu weriya markaa tahay mfm tv eed rabta inaad war kulmiya ama xaflad u qabsada ii soo gudbiso sidee baan kuu aaminaya maadaamaad xisbigaa tahay deelan waa adiga xisbi cadaystay ee yidhi xisbigaasaan taageeraya oonahay macnaheegu waxa weye hiil iyo hooba isagan sheegaya qaladkiisa ma sheegaye wanaagiisoo dhan unbaan dee kaaga waramaya okay iska saart waa iska caadi laakiin miyaydaan sheegin xisbiga dhaliilihiisa miyaydaanu tilmaamayn markuu taageerayo cadowga jamhuuriyadda Soomaaliyeed la istaagayo miyaydaan taageerayn waxyaabahaasoo dhan miyaad raacdeen mabaanaan diidin waayo awalba anigu kama sugayn raggaasi qaranna may difaaci jirin waxay waxyaabaha ugu badanee meesha laga hadlayo wax ka mid a nakuna qarankeenu difaacna qarankeenu ka hadalna qaranka yiis hayaan qaranka malaascaanood war laascaanood waa magaalada Soomaalilan lagaga soo duulay diida ma yeel waxaa lagu kari laayay reer wadani oo lagu kari laayay saxaafadda Soomaalilan oo lagu kari laayay raggaasi galayd le ee ileyg le ee khaalid fuudaadi le ee dhammaan halkaa fadhiyey waxaa lagu kari laayay inay yidhaahdaan Soomaalilan cadow baa isu soo baxaystay si ay u duntana isku soo baxaystay waxay sheegi kari laayeen waxaa ka socda maanta mouga hadalkii ma soo qaadanayaan waxyaabahaasi ma soo qaadanayaan Soomaaliland waxa uu fiicana u soo kordha ma soo qaadanayaan dhaliisheeda oo keliya ay taageera ragga qaar khaalid fuudaadi oo kale uu ka mid yahay
wuxuu soo qaatay soo xigta u wakaaladaha wararka ee Soomaaliya. Kuma sheegayo kumana dhaco inuu sheego wax kale, waayo waxaan arkayay maalintii diyaaradaha, waxaan arkayay maalintii diyaaradii Soomaaliland la celinayay Itoobiya, waxaan arkayay intaasoo shay, waxaan arkayay MOU-gii, waxaan arkayay markii hawada la isku haystay, waxaan arkayay markii inamadii reer Soomaaliland lagu goorgowracay lagu dili bahashay. Intaasoo dhan mar kasta wuxuu sheegayay maashi iska daaya. Xitaa isagu Xasan Galayd baa maalintii duudka xanaaqay, dhigi guruub baa ka kacay dahabshiil. Xitaa dahabshiil iyo waxyaabahaas in kuwa wasu sheegay oo saxaafadii aynu liidka Soomaaliland u naqaanay waa kuwa hinaasihii ay ka qaadeen inamada ay reer tiktokrada ay horta waxay kaga degeen wadan iyo xisbigii dhanaa isku dhiibay. Haddaba isku dhiiba waxaad doontaan yeela, bal waa kaase wadaniga aad sheegaysaan intaad soo saartaan idinku kursiga saara. Hadduu af iyo media saara iyo habham, dhammaan dadkii oo dhan bay lacag wada siiyeen oo yidhahdeen noo hayli ma socono salaax. Afar inano tiktokara aad shaqaaqaysi caalamka maanta, adar TV iyo idaacad inta saa loo furay ma dhegaysato, social media la dhegaystaa. Social media-na dhalinyarada ay reer Soomaaliland waxaan kuuli sidaa markay qaran noqoto TikTok, Twitter, Facebook, YouTube, sidaa u taagan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland hiiliyahooba la garab taagan, kuwaas wax soo saaray shalay toole halkaasi ka caayayeen, oo ay madaxweynaha ka dhaliilayeen, oo ay ciidanka ka maagayeen, oo ay dalka ka dhigayeen inuu Muuse Biixi ku duulay, oo qayb ka mid a intuu Muuse Biixi ku duulay burburiyay uu ku sawo lahaa. Markuu baray u baxana waxa laisleeyahay talo baray maxaa ka dhacay, markuu galbeed ka dhacana waxa laisleeyahay galbeed ya ka dhacay, yaan xukuumadda ka difaacna ma magaaladeedii waar waxba ka difaacay. Haddaanad u jawaabi karin Farmaajo, haddaanad u jawaabi karin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaanad u jawaabi karin nin xilka laga qaaday wasiiro dhigaaga, haddaanad fiqi u jawaabi karin, haddaanad u jawaabi karin midna waan lahay saxaafadda Soomaaliland. Yuusuf Garaad iyo nimanka halkaa jooga ee miidiya ku jira iyo kuwii wakaaladaha wararka ee Cabdiraxmaan Caynta lahaa, Yuusuf Garaad lahaa, wax alle iyo Atoosh, waa adiga arkay dhammaanteed waxay ka soo wada jeesadeen Soomaaliya. Qof Soomaalilan hadal hayana arki maysid, dhammaantoodna waxay ka hadlaan wixii ka dhana Soomaalilan. Idinku laakiin kama hadashaan difaaca lagu sheegayaa. U hadal sida maxay tahay Atoosh, u hadal sida Dhallo, labaduba BBC-da ka shaqeynayeen. Adaga layro BBC-da ka shaqeynaysa, BBC-daadu miyaan ahayn mid gaadha meel, waayihi miyaan ahayn cukusi saxafi horu ahaa, miidiyu ahaa, barnaamijkii saxasuxa haysteen jiray. Yuusuf Garaad miyaanu dhigmin, miyaanay heelow aanay ahayn raggari markaa raggii qayrka ayee. Saas wadani in la galo oo ahdaabtiisa lagu shaqeeyo oo la yidhaahdo Soomaaliland lama hadli kartaan. Dee hadduu Yuusuf Garaad saxaafadda iyo itigiska xeerka u yidhaahdo nagaga xishoodo, dee waa sax, waa iska aamusasa markaa anagu xataa waan aamusana. Laakiin markuu Yuusuf Garaadna nagu soo taagan yahay oo xisbiga Soomaaliya oo dhan nagu soo taagan tahay, difaacan looga baahan yahay waa maxay baa la yidhi? Difaacan looga baahan yahay inuu jawaabo waxaa tiraahdaa war saxufi baan ahay kulamidaadna saxufeed kulanta xuduudaad ka talowdaan oon kasoo tallaabay jooji, waa intaa intanu kaa rabnaa. Laakiin iskada waxba ha noo odhan, tiktokradaasaa naga badan, reer Soomaaliland kalaab naga badan, hablaha iyo inamada yaryare waxaan kuli meel kasta jooga, tiktok leh meel kasta jooga, twitter la ka badan Soomaaliland cidna uma baahna. Imikana waaba la ictiraafayaa waxa weeye ninkay ku hadhay hawli haysaa. Mar labaadka waxaan leeyahay wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda Soomaaliland u qaabilsan saxaafadda, waxaan leeyahay mar labaadka hadaad soo noqotaan kulmiyo waxaa